Bismillahirrahmanirrahim. Rahim hisab u qaybi raistole afar gabdhood oo loo qaybiyay 99 kilos kilos waxa la ka shaatiga lagu dhajiyo marka waxaan leenahay si aan uga shaqeyno waxaan leenahay afar gabdhood oo loo qaybiyay calaamadii loo qaybiyay 99 kilos waxaan leenahay afar loo qaybiyay 9 afar markii loo qaybiyay 9 maxaa ugu dhow waxaan leenahay boqorada waxa afar lagu dhufto 9 keliya ma jiraan afar lagu dhuftay 3 waa imisa 12 ka badan tahay mid kale afar lagu dhuftay 2 waa 8 waa ka yadhahay 8daasaa saxa marka waxaan leenahay 2 lagu dhuftay afar waxay la mid tahay 8 hadaba hoosta ka xariiq calaamada ka jartana u samee waxaa dhahdaa 9 laga jaray 8 waxay la mid tahay 1 hadaba waxaa dhahdaa afar loo qaybiya hal afar iyo hal loo qaybi afar ma loo qaybin karaa hal waa maya marka balaan fiirino ogaansada afar waxa inta iyo hal kahorta keeba weyn aan weydiino waxay tiri afar iyo hal waxa weyn afar baa weyn marka maadaama afar ay weyn tahay uma qaybsanto waa sax marka 9kaas ayaan la soo degaynaa hoos ayaan keensanaynaa waxaan leenahay marka halkii markii 9 loo keeno waa 19 waxaan leenahay 19 loo qaybiyey waxaan leenahay 4 loo qaybiyey 10 iyo 9 4 markii loo qaybiyo 10 iyo 9 maxay la mid tahay 4 loo qaybiyey 10 iyo 9 aan weydiino bal ogaansada kale ogaansada wax 4 lagu dhufto keenaya ma jiraan 19 waxaan leenahay 4 lagu dhuftay 5 waxay la mid tahay 20 waa ka badan tahay hal bay ka dheedahay marka midda ka yar baan aadeynaa oo ah afar lagu dhuftay afar oo lamida 16 16 ka ayaan qaadanaynaa iyada ugu dhow waxaan dhahaynaa marka afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar afar marka lagu dhuftay afar waxay lamid tahay 16 hagaag hoosta ka xariiqnay haddana calaamadii ka jarta ayaan u samaynay hadda waxaan leenahay 9 laga jaray 6 waxay lamid tahay 3 waxaan dhahaynaa hal laga jaray hal waxay lamid tahay eber marka halkaas waxba inoogu haran kala soo degnaa may laba gudbiyba awal baa ahayd marka waxaan leenahay 3daas hadhay waa raisto hadaba waxaan leenahay afar gabdhood oo loo qaybiyey 99 galuus gabar kastaahi waxay helaysaa oo ka mid a 4 gabdhood 24 waxaa soo haraya 3 galuus le waxay noqonayaan raisto.